معارض كسومالي لانو عيارة يشح دي لقاقة توري تلادا مدحوينيهي هوري سومالي محمد عبدالله فرماتشو وحانا كسو ييري قدومي فيصل علي ورابي هذا الكنحي شعب كجمهورية دا سومالي لان ويرها كردن كاحسلوني دا ايا نبدقلية دا سومالي لان يدان تسياسيقا يدحصون ايا نكسو قادن دونا وربحين تينن هجامي ياشا معارض كاها وين مدى مصنع يا وحاي كوشيرين دي دالو هوسي ويكو ابابوليان حكومة داي ويرين ان اي تهي دورشا جارسين قدومياها حسبيغا اعودا او دالك دبدي سكاسو نقضي ايا وحا او شاقي ان انا يوضل قادن كارين في علادا اي حكومة دا مدحوين بيحي كو هجامين اي سوادن كا وقتغان حادر كا isagoo u hadlaya dadka reer Soomaaliland inay wada mucaarad yihiin ayaa halkaasii waxa uu kaga dhawaaqay weerar rajabeel gelinaya shacabka Soomaaliland iyo inaan waqtigan haadirka waxba lagu dhixayn oo ay tahay meesha adduunka oo dhan ugu liidata Soomaaliland gudaheed gudoomiye Faisal Cali Waraabe iyo saaxiibadiisa oo ciyaara ayaa shaxdi lagaga badiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay sameyn doonaan xukuumad doorasho gaarsiin ah taasi oo la aasaasi doono 13ka Noofeembar marka la gaadho 2020 kadib su'aalaha laalan ee maskaxdaadu isweydiin karto ayaa waxa ka mid ah shaxdani Soomaaliland ma ka shaqayn doonta isagoo hadalkiisa sii wata hoggaamiyaha kan mucaaradka u hadlay ayaa waxa uu sheegay shirka burco oo ay ergooyinku ku sii qulqulayaan ilaa ay hadda inay soo dhaweynayaan sidoo kale doorashada ururada iyo asxaabta badan oo waqtigan haadirka Soomaaliland ka socota ayaa gudoomiye Faisal Cali Waraabe fariin u diray hoggaamiyeyaasha urur siyaasadeedyada waxana uu sheegay inaanay doorashadaasi dhici doonin hoggaamiyeyaashaasina waqti aanay iska lumin waa markii ugu horeysay ay hoggaamiyeyaal mucaaradii ku hanjabeen Soomaaliland gudaheeda inay kursiga haddii aanay ku fariisan duminayaan nabadgelyada iyo xasiloonida lagu naaloonay tani ayaa waxay noqonaysaa mid ay taageerayaal cusub ku sii lubiyaan xisbiyada mucaaradka ah ee iminka jira. In badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliland ayaa dhibsanaya weeraha ka soo yeeraya hoggaamiyeyaashan oo xeelado fara badan isticmaalaya si ay u gaaraan meesha ay doonayaan, waxaana ka mid ah tallaabooyinka ay qaadayaan inay qaab deegaameysan dadka u kiciyaan iyo sidoo oo kale inay ku dhawaaqaan shir deegaamo kuwaasi oo Soomaaliland lagaga tashanayo. Inkastoo dadku ay ogsoon yihiin hoggaamiyeyaasha mucaaradka ahi xataa markay caafimaadkooda jeekimayaan inay waddanka dibaddiisa tagayaan, kuwaasi oo ay caruurtooda iyo reerahooduna u degan yihiin waddanka Finland ee bartamaha qaaradda Yurub. gudahaan ba siyaasiyiinta Soomaaliland mucaarad iyo muxaafid marka la isku daro cidda keliya ee ay nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda duulaanka ku yihiinna waa shacabka Soomaaliland ee danyarta danta siyaasiga ee dahsoonina waa inuu shacabka ku gaadho meesha uu doonayo isaga oo u sheegaya inuu duruufaha ka saari doono ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed